kulanti wacanda wadadi lahaantin baalkan wada uus media ku soo dhawaada wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee howlgalada soconaya iyo dagaalka ka dhanka al shabaab xilligan waxyaabaha aanu idin hayna waxa ka mid noqon doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo loogu baaqay in dalka uu geliyo xaalad degdeg ah si waqti kooban loo soo afjaro awoodda iyo jiritaanka al shabaab talo uu soo jeediyey siyaasi horey xil sar u soo qabtay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa suuragal ma tahay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu goor dhow isagu qaato go'aanka in dalka uu galay xaalad degdeg ah ama marshallow waanu eegi doonaa sidoo kale daawadeel waxaan idiin haynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya qeybna ka ah beelaha abaabulka lagu sameeyey ee gobolka hiiraan oo markan sheegaya inay awoodi la'yihiin inay sii wadaan dagaalka sababtana waa uu shaacinayaa muuqaalka ayaan idinkugu haynaa waa xildhibaan sambaloolshe waxaan kanoon idiin haynaa shabakado badan oo al-shabaab ay lahaayeen oo la burburiyey saacadii lasoo dhaafay halkii ayaa lagu burburiyey sidee lagu helay xogta shabakadahaasi iyana waanu eegi doonaa wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa aynu ku bilownay xilli howlgal ballaaran uu ka soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka hiiraan gaar ahaan magaalooyinka al-shabaab ay maamulayeen ayaa waxaa haddana jira cabasho ay muujinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolkaasi ku matala dowladda soomaaliya xildhibaan cabdulaahi maxamed cali sambaloolshe oo ka mid ah baarlamaanka soomaaliya isla markaana ka soo jeeda hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay kacdoonka ka dhanka argagixisada ee ka soconaya gobolkaasi sambaloolshe ayaa shaaca ka qaaday inaysan sii wadi karin dagaalka al-shabaab isla markaana ay dareemayaan sida uu sheegay culayska in lagu fiirsaday dagaalka ay markaasi ku jiraan xildhibaankan ayaa sidoo kale fariin u diray qabaa'ilada kale isagoo ugu baaqay inay markaasi kala qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan al-shabaab si horey markaasi loogu sii wado waxa uu yidhi walaalayaalow qolo gooni ah ayuu culayska haystaa dagaalka keligeena ma sii wadi karno mana ka bixi karno haddii aysan beelaha kale nagala qayb qaadan sidoo kale sambaloolshe ayaa tilmaamay in haddii uu sii socdo kacdoonka in laga adkaan karo al-shabaab maadaama haatan laga qabsaday deegaano dhowraa sida uu hadalka u yidhi waxa ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleedu ay u baahan yihiin hub iyo weliba inay garab ka helaan dowladda soomaaliya balse aysan u baahnayn daawooyin iyo weliba gargaarada kale ee markaas laysku mashquulinaya sida hadalka uu dhigay hiiraan ayaa noqotay xudunta kacdoonka ka dhanka al-shabaab waxaana gobolkaasi laga dareemayaa culays amni kadib qaraxyadii gelgelay beledweyne oo xarun u ah gobolka hiiraan kuwaas oo saddex qarax ahaa oo ka dhacay maalintii shalay magaalada beledweyne gobolka hiiraan sidaas ay tahayna tabashadu hadda muujinaya xildhibaan sambaloolshe waa mid muddooyinkii ugu dambeeyaba la dareemaya inay jirto iyadoona qabaa'ilada qaar ay ka seexdeen kacdoonka ka dhanka al-shabaab sidaas awgeedna beesha uu ka dhashay sambaloolshe ayaa ah beesha ugu badan ee markaasi dagaalka baaxadda lala gashay argagixisada beesha xawaadle ayaa al-shabaab waxay ka saartay deegaano badan oo ka tirsan hiiraan oo miyi u badan kuwaas oo ay muddo badan maamulayeen tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka al-shabaab maalin weli baahi oo lasoo dhaafay waxaa gobolka hiiraan ka dhacayay dagaalo iyo weliba howlgallo howlgalkii ugu dambeeyey maanta ayay ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya iyo kuwa macawisleeda ee beesha ama beelaha dega gobolka hiiraan waxay ku guulaysteen dib u qabsashada deegaanka iyo sooman oo ka tirsan gobolka hiiraan dhinaca kale daawadayaal waxaa jira fariimo loo dirayo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku aadan in dalka uu geliyo xaalad degdeg ah madaxweynihii hore ee hirshabelle cali cabdulaahi cusuble ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu kaga hadlay xaaladda ammaan ee dalka kadib qaraxyadii ka dhacay beledweyne cusuble ayaa soo hadal qaaday dagaalka adag ee lagula jiro al-shabaab gaar ahaana kacdoonka shacabka ee ka soconaya hiiraan iyo galgaduud ee bartamaha dalka waxa uu sheegay in markaas uu soo jeedinayo hal arrin oo uu tilmaamay in looga mir dhalin karo dagaalka lagula jiro al-shabaab taas oo ah in dalka la geliyo sida uu sheegay xaalad degdeg ah si markaasi loo wajaho kooxahaasi dagaalka ay dowladda kula jirto al-shabaab waxa uu miro dhalayaa oo keliya marka uu madaxweynuhu geliyo dalka xaalad degdeg ah ayuu yidhi cali cabdulaahi cusuble madaxweynihii hore ee hirshabelle waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in howlgallada ka soconaya hirshabelle ay guuleysan doonaan isla markaana kooxda al-shabaab laga saari doona maamulkaasi saadaasha waa in hirshabelle laga sifeyn doono argagixisada ayuu mar kale yidhi cali cabdulaahi cusuble madaxweynihii hore ee maamulka hirshabelle hadalkiisan ayaa imaanaya iyadoo weli xaalad murugsan ay ka taagan tahay beledweyne kadib qaraxyadii ismidaaminta ee shalay al-shabaab ay ka fuliyeen magaaladaasi kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac baaxadle oo soo gaaray dad shacab ah askar saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedka hirshabelle muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira fariimo loo dirayo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku aadanaa in dalka markaas uu ka samata bixiyo dhibaatooyinka al-shabaab fariimaha ugu waaweyn ee loo diraya xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa ka mid ah inuu ku dhawaaqo in dalka u galay xaalad degdeg ah oo muddo dhowr bilood ah taas oo dabcan dadka soo jeedinaya ay sheegeen inay tahay wadada keliya ee lagu wiiqi karo markaasi kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jira al-shabaab
مدحوين حسن شيخ محمود مقادن دونا تلوينك لو جيدين ايه انو كل واقو حالة دقدقة حالة دقدقة دالك وحو قلي كرات مركة اي قلالة صبح حالي ايجران هادا سوماليا وحا كجرة كعدون باحالة او آن هوري ابيت كيو غدعين ميلاكا مدا سوماليا كعدون كاسنا وحو يهمد مركاسي لدونيو ان لغو ويقو جريتان كأي اوودا كوحدا على الشباب اي دبعان سوماليا مدبدا مركاسي ديگان نهيستي سيدا سويتاينا سؤالا اوغو بدان الاسوي دينيو وحاي تاي دالكا حسن شيخ محمود حالة دك دقا اي لغو باقي يمقلين دونا هاديس او قليو هول قلقا سعانيا سيدي ايو مركاسي كسو احب جرمي دونا او قنانت كي سيداتك سوي دينيان شباب ميا لغا اتكان دونا ميسا دقا الكو قبيه ايا لغو كلا تقي دونا ميسا الشباب ايا با اتكان دونا واسوالا الاسوي دينيو لكن ساداش سيدا اي موجين اي سواحي تاي هاديك عدون كسيدان وكسي سعودو ان شباب قبل كودا سيدا سو كدومي markan daawadeel waxaanu eegaynaa howlgallo laga fuliyay qayb ka mid ah Muqdisho oo lagu guuleystay markaas in la burburiyo shabakada badan oo al shabaab markaas ay lahaayeen gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amaanka ay burburiyeen shabakada al shabaab ay ku lahaayeen caasimada Madale ayaa sheegay in ciidamada amaanku ay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan al shabaab hub iyo waliba guri ay deganaayeen oo ay ka dhigteen xarumo ay markaas ku dawayaan dhaawacyadooda isla markaana dabcan ka abaabulan falalka amaan darida sida uu markaas sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya waa gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliyeed inta badan kacdoon baaxad ayaa ka soconaya qaar badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya iyadoona kacdoonkaas uu yahay mid markaas Al-Shabaab loogu la dagaalamayo inta badan caasimada dalka ee Muqdisho waxaa la sheegay inay tahay xarumaha ay markaas caasimada dalka ee Muqdishana waxay tahay meel markaas dabcan Al-Shabaab ay ku leeyihiin awood baaxad leh iyagoona inta badan markaas ka sameysta dabcan howlgallada ay markaas fuliyaan oo ay ka qorsheeyaan sida la sheegay Muqdisho